السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا كوسو نقو من عشيرادادي ايو موضوعيادي لو مشقولي ميدها دي واسو لابتي ناغ هادلكي نديدان و ماهي داد اسفهمي واين ماهي داد اسحنطا اسنا حباشا ايانا اسكونا قايليا روتين كان هادي او كدافو ادي كوتالا و روتين يرو كان اسكا ارغا وانا هوم تور اي كوتو سايو غريغيغا انجلش كان واسكو حنهاي اي دولقاتا كوسو دو حمد حميد ديكور حدد هور ايلا جوجت مقالك ايلا غري حدا حد ايغو عصبت هنا نوقو ددك سبسكرايب كود ان بقول لكم غار ربنا مقالك نو سبسكرايب غري روتين كي هورتا ما كهشان ادي اد ايا سي قروح بدن او دوبا اني كا هانتيدا كاميرا دنا كارس كارك بان كدغتا maasha waxa iga buuxa weeral aad u maleysay jinni inuu soo bursaday routine-ka arkaysina waa maalin sabtiya sorry intsman inii soo deynin week dhana routine la aan ahaatay meel ka routine kale inii dhex geliya sorry hada routine-kan ayaa inii soo daayay maanta waa maalin sabtiya ayay ahayd waa soo kacay waa subax hore sabtu waxay taanu ama sabti ahaato ama axad ahaato xil hore ayaan iska seexda alaabta hore u dhaqneed ayaan qaanadaha ku kala guray oo aan rabaa inaan qaanadaha kale ku kala gadiyo arurtana waan siistay oo qaybta gadaal dhibirkayga ay ii fadhiyaan saacaduna waa 7:00 iyo bar subaxnimo yaa ninki seexda saciis dibi dhalay ayay Soomaalidu dhigay ma aqaarto waagar wixii dibiga loo nici jiray Soomaalidu markay noqoto bini aadanka wiilka iyo gabadha wiilka loo mataqaana aa loo interest badan yahay laakiin markay xayawaanaha noqoto si xayawaanadu u tarmaan waxay u fiican waxay rabaan xayawaanaha naagaha ay jecel yihiin dumarkay jecel yihiin soo waxa uu leeyahay ninki seexda saciis dibi dhalay الله الله دضا sidaas oo kale ay gabdhuhu adduunyadan ugu naxfi badan yihiin hooyada ilaahay gabar siiyay halkan ayaan ka salaamayaa abba ilaahay ku jecel hal xabo ilaahay isii ukuna ukunta seertaayna haysto ilaahay isii oo kamila kordahab leeyahay been ma ku sheegayay ukunta seerta ay aan haystaahu problemiye badan oo anigu aan leeyahay ayaan isla hadda ila xalisa way dareentaa hadaan dhawaan daalna bustaha isoo qabataa barkinta ii dhigtaa way ila sheekaysataa waxyaalaha farxadeeda la wadaagaa waxyaalaha murugta aad murugta badneedan la wadaagaa maalinta maday xubnaan la sheekaysta marka hooyooyin gabdhaha haysto aad iyo aad ayaa inii salaamaya aadna waa u nasiib badan tihiin alaabtii xalay lagu cashay oo aan ka seexday alaabtii jimcada habeenkeedu lagu qadeeyay oo qadada jimcada oo qadayar oo aheyd ee marawaxo ku kala footeeda ahaa ayaan ka seexday waa isfiiriyay jimcada iskuul aan lahaa waa soo tareeneeyay maanta intaan sameeyay hadda in la hadlayo saaka iskuul aaday waan soo tareeneeyay hadda guriga imaaday galabta 3:00 ayaa Afrika ka imaanayo qadayar oo kaariska ariga ayaa rabaa inaa u sameeyo Yusuf Airport kuma qaya ciyaalka ana doonaa bayni ma sheegay caweejkada u maleysan ku dhaa mingis in lagu tumo mingis ayaan ka seexanaaya waayo waan daalanahay intiska badana ma awoodo inaan sameeyo soo maasha Allah tabaaraka raxmaan sida aragtaan hadertaan waa kaasa waxaan dhaqayaa ilmaha maadbaakayaashoodii aan xal ka seexday abaa anay hoosho shidaalku meeshu iga go'o ayaan seexdaa ribaadii maxay dhahan gabalku meeshu noogu dhaca ayaan la fariista shidaalku meeshu iga go'o ayaan seexanayaa fahantaa soo hadda saa u jeedaan waxaan kala hagaajinaya ama aan kala wado waa bakasiyadii ee cuntada ayaan rabaa inaan kala wado samaasha Allah dadka waxa ahay ilaahay qofba dabeecad u siiya dabeecadeeda aniga waxay tahay ma aqaano horta waxyaalaha aan haysto laakiin adduunka wasaq iyo wax isku dhaxyaacsan hadaa arko maskaxdeeduna caadi isku dhaxyaacay marka wixiga iskara dhaqanaa baayo wixiga ayaan iska dhaqdhaqanaa hal mid ayaan rabaa marka inaan u sheego hooyooyinka Soomaaliyeed oo muqalkaygan maanta Ilaahay caafimaadii ku dhageystaan heli doono ama hooyo ahaaw ama gabar ahaaw ama gabar aan wali guursano garoob ama mar ahaaw anigu hal talan ku siinayaa oo jiclaalaha inaad iga dhaxashid teeda labad ogaada haddana inay tahay dhalashadeeda 11 February waa maalinta aan dunida quruxda badan uu Ilaahay igu soo biiriyay asagoo ma taqaana micne iga damacsan 16 Febraayo waa maalintii guurkayga waxaan rajaynayaa isla Febraayo inaan 100 kun gaaro safar meel aad u jeclaayo oo waligeey tagina waan u safrayaa aydan wada arki doontiin laakiin halka mid aan rabaa inaan hooyooyinka Soomaali u sheegaa waxay tahay aniga waana iyo dhirigelin iyo qoslid iyo istafitaan is canaanasho uga faa'iideysanaa muqaaladeeda waxay tahay qofka kula nool ha ku buush gareenin waxa aad waad guriga qabato wax leegana ku qabto noloshaadu isa challenge ka noqonin intaas kaliya iga dhaxal noloshu iyo challenge ka noqonin shalay carurta geeyay maanta geey shalan dhaqay maanta dhaq xalan kariye kari yes noloshu ka noqonin waxa la yiraahdo challenge ha u arkin nolosha aad ku jirtid inay tahay nolol mataqaana ku xun
وحير إيه مركز آهي ستيت كفر حسناو حكو قوحو ما تحت هذا يربسو لكن نفت هذا واحد برتا وناقا إيو بوزيتيفكا هالكاس كاملا فرديسو إلمه إن شقادة لبراهو آذي وفي عانتها هالكاس كاملا فرديسو وحاودي كافيه مشين كيسا مريانا وديبا حنكور هويو باشا أو كتيرو كافيه من تسكرتو كتيرو فركيه وحيالا نو ترتر قرحي أنو دنوانو هيس هيساي نشيتو يني وحيالا وتعالا قبل يدو حي براتي لا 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 ورياه ورياه وريا نان ما لا سادي ادونك لحن كي تقانا انا ها مركان قولها اذك هيستو marka ayuu intii iga dabaleeyay gabadha waa hooyadeeda baa horaa waxa loo yiri gabadha haruurka hooyada haruurka tuntaa gabadheedu haadiski ku fiicanta gabari waa hooyadeed warsame markuu quraacdiisa dhameeyay asagana buuga quraanka u dhiibay saacad ameys u jeedin gabadheedu waxaan u sharaxaa waxa kamida sidee ay mataqaana waxay heeyd u tirtiray u kala hagaajilayd warsabana waxa uu sheegay quraankiisa mar waa u meerina aniguna waxaan diyaarinayaa jikadii iyo guriga intiisa kale soo nolosha sidii bilaa aadnimo waxa aad qabaneysid hadda u aragtay inay wax adig ku xun oo u aragtay inay wax kugu culus way dibadan tahay waana waxyaala badan oo dadkeena Soomaaliyeed haysto caafimaad in u maleeyaan dadka markii daahan liiraado waxa laga yaabaa anagoo dadka ka daayar in hadana qof weyn u muuqano waan ka qallaas badanahay waan ka rabsha badanahay waan ka negative sanahay sababta keenaysana waxay tahay ma fakarno maskaxdeena waxay u fakartaa bis xumaanta taas aan noqon tahay dhibaatada jikada inta ku jiro jikadeeda waxaan sameeyay qaanado dhamaas ka tirtiray kafeega mishinka intaan qabtay aan dhaqay كي بيها لو كركرناي واسكا دقاي وسبتي سبتي وحن جعلا انا بارشينا اسكا دقو كالسكا ارغا اسكا ترتري انت كامله اي ترترتنا واي ترتت تقير على هسيه انا هون انت كلا ترتري ما تمي ارتا هرت انا مره روتين عصب وته ويغو يرتها ولا لا يال ويغو دغدغيسا وين هيستا لكن صرفين ما لغا سمين ما اقان ويغو دغيتا كلا خوغا ايغا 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 فودوت تيلا غرو حركا يسو قرا ولا لا مريها جيركا كو دغا اسكا دام كرتين ولا لا وحمين ويديا بل مره جيركي كفقيس حدد ميلكو اوغتيين بليز ايغا فايده انت ادكمي تقاقس وقر لي قفك ولا نستحي وريا الهي قنا اباي مرادا وي كو يرتها مرادا وينيسنا ولا وين وينيست وا افريا دوين وي يراتي ادو ايشيغ ميلان كا وينيستو وني اني وين لا ياب والله مي بلي ادكمي الله هرتا الله سا وح يركا واركتن ولا لا اسك اركا لكن اد ليست انت وح يركا فيرنيسنا وح فايت adduunka waxa uu daran inaad muqaalka saa u dheerna daawato xabadnaad ka faa'iido weysid maad bokasiyaasha kaamila ayaa nadiifiyay maana dhawayta u soo gaday waad inkii arkayeen aad bay u heshay cambaro ka badina waxaan soo qaad bokso warreed routine-kan maanta routine lama dhigi karo waa routine dhaafay waxa inuu duub routine-kayga maalinka dhaxay laakiin muqaalkan waxa ku jira qayb ilaa iyo hadda nolosheyda xasuus ku yeelatay intaan soo qubeystay aan waa darbiga saartay sanastaleysa igu macaaneed ilaa waan daalay dantidina waa qabs alla maxaa macaane marka dantaadu ku mashquush alla macaan badana markaas waagu ilaa bari ilaa gabal ka dhacay aadanahaaga leeyahaysatay ya war hatta hadina la cadaaba at least hanugu la cadaaba wax anaga danteenahay laakin balaay wixii ka dhacday wax anaga danteena ahayn inugu la cadaabo oo amalka ilaahay aan ku weyno oo ilaahay raxmadiisa aan ku weyno oo naxariista rabbi aan ku weyno at least naxariista rabbi waxa uu sameeyay kuwa وكان أول كيجي قرآن كلام متقن حفتيسي كبعدنا هنكاديسيان أميريي أنا جانا دكسياشي وحدين كلا حري بحر عن شيلان كصوتورنا هيا عروتا عن شيلا قط كعيش عنا بعكوسي السنة أنا ندرنا عن شيلا يدلع بلاش وكل واحد سقوا الولاء كمان سك سمين سنينا عن شيلا دولا ليالو قلية عن كدر صدا قلية مرتين وشال الله إيه أول شيء دولا رتقة عن شيلا كدرة ما شاء الله تبارك الرحمن الله بحبه وكونها كدرة سابت أقدر عين وحتى عيال كيجة وحقي نعبيهين وكنت بيها الغكرية مركا مرا وح عن دبو ففل عن دبو عن شيلا عن دبو وح كستن دبي وح كبضيا وكنتها وح حاسلة ولا ليالو نفقها كهران فارح ما تباستو أنا قبضي سين فارح الوح باسك ريم ذا لقى سوق القضي ناكستو حيرب تاني اللغة وين وقروح بدنا مكو قرقة نحمرا اي فير فير دو يا المهنة وحيسينا يا يعني عمتي لا يوغي ولا ليالا وين نقوليها كبلا ونواعي يسو ما تباستا نوغي سولو اوكي واكا عدا ما هنو ناكا هاي تشيفيني كا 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 باي ما عانتا الباب دا بلاقا بلاقا ناكا ودنهينا الراعد دا الله يعني دوها مكو انا ويني شيغي اما ايقو تشعلاو اما ايقو نعمرا وحرون تلاقو ايماني اباي معان
ماشي ذي عن رقدي عن شيء الذي وان قصي مقال كان آد يأذو درا ما شاء الله تبارك الرحمن أركز دوحة أقول شيء ما كان دوا قبل إنجليش يسوع قري يسوع ديس عم دي ولا الأم بهني دينا سوتش جواب تحو بانتاي إن الموضوع هذا هو نو ودي thank you وان صار نقطي وحال يوقف كمرك وترى راح أقول بانت لقطة مش لقصة يا بحر عن جلاس تيادو كسر نايا كنا قا ماشي هذا ورد دادين واقصون قدر سلك لك ريح قصيستي I'm here وتشوجا هذا واني كنا الله ناقوح مقلي ويد ميا نقطة سحنتو يسحب على ناي إنت سلمستليف عن كسوكوبي وبأريان كهلا بقى بصل بي شرشرتي توماتاي هذا نكو درستي شرشرتي باقولي يربي سوق قادم عنها يكدم عسن ترى ما أقام باقولي ده سيسم وحي كتا وحقور حسايد ونا ومروحي ولا لي وحا الشقا محاسو قريسي مفهمين الدونك انت وحكرنا اي ربوين اقي ويترتري والله هرتاني هدي اللي بارو حالا اللي يجي لدونا كاستمينا اسموكي مرك انت كنت اروح انا ولا بحق دبي وادي شريط وجه انت دقاي ما المرك لي دقت الله والله سو ذا باري ما روح والله ودا قبا بس شي انت بكساري بس شي انك ورواحي قيم حولا يسينيسا ودي سينيسا ري بس شي انت بكساري ايد ان كو دري ويل ماشي سو خوتا لي قال قران ايغا صح ايغا دغيسو ايغا فيري هيا اخري وان كو مقلا هيا ان لا ما فهمت danka kala kaamila fadhiiso xijaabkiisa soo qaatay edo dabagab iyo saakir isku seetay dhan xijaab sidada allah maxaa gurigan qosalka jiro macallimada xijaab soo xiray dhay xiray kaamila xijaabkiisa xijaabka xiraalay macallimada quraanka la galahayaa ya so ma sha allah tabaaraka rahman sa u jeedan waxaan karsaneyna quraac yar quraacdan anuu aad baan u jecelahay nin dheerana waa jecel yahay laakiin caruurtiidu ma jecela maadaama is caruurtiidu jecelaan ayaguna canjeelo iyo sheex ay jecelihiin wixii jecelina u sameeyay soo canjeeladu waa isoo faxday canjeelada ayaan dubanayaa inta ilmaha quraanka loo dhigaayo halka saxay ku jiray waa broccoli walaal broccoli english maxaa lagu dhahaa isoo faa'iideey aan bartay waan soo taxaan laygu keenay kala iska aragyayadii inta bahal fiira qaatay kala dhaashay broccoli ay chaq siisto way ku darsatay halkaas ayaan taagana kaamila soo farisna hooy kaamila quraankaaga baro gabar oo quraan diiday ila table faatixada igu soo maray inuu ila quraanka u fududeeyo quraankeedii aan dhaha baro halkaas aan soo istaagay ukuntaan dhax ku siin mid kalena dhaha kala iska arag allah mara waxay maxaad fariid tahay amaare afkaada kaaga ma horeysa abaay macaanto intis markaa iraadaan ku dhageysa fiirinin yes fariid kale jirna oo fariid dhashay maxaa ka hadlaysaa yaa amaanay adigu ima amaanay sidee ma ana nuris amaanay mid diideysa waxas waxay dhahan norwejigu xaq darro waa xaq darradiga jooji de walaalo ima amaanay sidina as amaanay kurbay kugu taa whatsapp ayda canjeelo dibi at least waxa la sidoo ugu fiican wax u dibeysa dhosa qofti ma fahanteen so dadka waxaan kamid ahay markay Soomaali joogeen faraha looga garaac jirnaaya canjeeradan furfursan maxabash baad u karaday tacjara habash ku saarkeen niyo Soomaali wax ma habash ku saariyaan xaasid yahay habashta la soo dhaqantay de habash ku arkay allah in deeskaada dhij canjeerad waa leega tir jiray ganaganeeda naaya inta soo kana canjeerad u yaa anaga canjeerada habash habashida loogu talagalay hanu dibine habashii ku arusan yidda ka dhij jiray alla ididay macaanay maxaa niyada ka habaaray ilaa qeyr ku sii rabbi warxaanada u duceyaa laakin inta waa u duceyaa soo adiga ee dhigi jiray gurigaaga ilaahay way ka saar ilaahay way qangaar wa ka guura wala roosaya soo adiga dhigi jiray waxaan ku raa abaay macaantina wax fiican ii wada ma arkaya canjeeladii alwaax baan ku soo diyaarsaday bahal shaahan soo diyaariyay halkaasna waxaan ku soo diyaariyay quraacdi kalin dheerna waa soo kacmas ku shoo ku jira ilmiina quraanka waa bare alaabteedii aan dhaqday waa leersaday halka maxaa ka soo socda reema cala abdullahi dabaali u socdaan naag raacay sase aniga maaha waa la isku dayay inay isirtaan laakiin waxaan ku oran ma inay raacay sorry wi goora ilmaha aan la socday walaalo ilmaha aan dabaashigay ama buuq iga yareeyaan ku dhahay aniga stress marabe hayo dhaha marka ani waxaan diida hooyo ah ilmi iniga baahdan han buugaran sameeyay caanan tarmuusi ku shubay shukulaato isku karkariyay ayagana waa ka sa gabadhii saaxiibay yihiin oo cida wadankan leh iyo afrikaan iska dhashay ay israacayeen asaga waday fadhigaana waxa irisaa inuu ahaado masuuneeso saa inuu ahaado masuuneesan waa ku daalay kala wareeji waa kala wareejiy waa kala wareeji hadana walaal yar qaar wax sadamad khala sheeda ma miya kugu jira bis in ka hada wax markaa arkaan waxa lay walaal waxaan sa u kala wareejana isfiirna no horta walaal yar ma sha Allah bale dhahbal hacha nasla ma sha ma hasutan isla habeenka muraayada calaacala u galay walaalo muraayadiikeen walaalo muraayadiikeen muraayad way keenay dheer subaxiyuna igu dhajiyay habeenka afeef uu suuysay awada wallahi kuma dhajinaayo ugu yiri kowda habeenashaad ka iimaana laakin subaxiyan kugu dhajinaaya seexo hurdada allah ku miciyay kadeedan yaa laakin subax maxaa sameeyay kiyo waxa arkay todobaadii bar shaqo u socday baw aan qolka soo oray intee uu socotaa shaqo ay ugu dhajiyay muraayada walaalo muwaalada adiga horta
هيا انت يرو يفيرو يسرو يري اغا تاك الله تانا الله انا والسكو كان تلقل يا قفتان هيكرو مشينا ما اصلا اذا انا اهم هيكر توقف مركو فريشن يتبن دقيق بعد ما جو فريشت كاكاي الله انت اصلا واحان ولا ليالها اوقينينا رفياناتي هنا يقدرنين اوكي وكاسا مرك قارن ليس حنتا هو اسك عادي ما حنك هذا ودرا لي نكي والا كفت تمام والا انت انا كفت انت سومالي كالي هدي لي اسغورس ما لم مقم وحا لي اسكو يهي ما تقانا ادون نا والا ليس ودا كفت سيده لي اسكو دغار او لي اسكو خلافا لي اسكو لا كفت ما دون دبا تمرهن دتك ما حرت دتك هرت كالد كمل اسكو قصبي كومتي ولا دور فاي سو قرت نكاغا سيبات هبل قدر نا هوي نك انا ادوك ما قصبي انا بعدر كوته ايان ايربر ميشانا كولا كلمي انا دونسن ايو يعاويه ما فهمتي وماليغا سو كينسداي اوغا كيناي انا دونسن يعاوي ان غاسو شيكاي دورا ولا لما عاوي نغا دخيدا اني اسغو مرا وحدا هدا اني شيغا اسا اي بيعيه 15 مغعو اي بيعيه كوجوغتو جبكيغو جيلي او قسلام كو جبيغو دخو انا غونا شلي تو مغعو الي والا كفتما والا عيارا والا شيكايستا ما خاين قلدن عاديس كدغا ياقاي وريا الهي يقانو انت سنوا عنان هكو فوغانيا booskii aan ku laabtay maama sahran geystay waxaan jeclaasi wiilkii loo hadlay hooy jaakada meel suraalay koobkana meeshka qaadnin dheeramaya war hooy jaakadan aad koofida ka suraysay barta ganta ka sur yaa xasuusto dhaladaas waa kasa fadhigeyga waa in tusay walaalayaal fadhigan faatixada igu soo mara ilba heysato in laga tawaa la diiday waa aan fahmi waayay meesha faatixada laga soo maray ma aqaano kursigan walay ma taqaana waa lagu iimaanay idahay norwejigi ima iimaanay walaalay soo duceeyay inuu iigad mahdo iigadmo fadhigeyga kale ayaan keensalaha qadisaasan ka dhigay jikadina saasan u hagaajiye halka hada ila soo gaartay oo ugu qusleysid na walaal muqaal ka leegtay isar wax aan la i wixii aan sheegana kaftana iga ahaayeen walaalayaal waxa iska dhaaftaan sensitive ku war aniga qabba ku majiri karo ilaahay ma taqaanin marab inaan qabba ku jiro wax kasta inii sheega waa inii ooya waa inii baroora waa kufa in dhaha waa biiba in dhaha abaaye macaane waa inii bari aan isku nafisno meesha waxa weeyaan inaan nafisno laakiin aadi iska lama ku jiri kara qabba aadi qabba caloosh kula weynate ani waa la sheeg dhaqtarka ugu waxa caloosh kula weyntahay oo 15 laab laab leedo waa qabbaha haddii qabbaha iska saarto waa la shaku ugu caloosh ku fiicnaan waa iska saar caloosh way yaraato adigana waa kugula talinaya inta dhaqtarka sheega ma taqaanin waa dhaqtarkayga waa xamdi anuu dhaqtaradna waa ahay walaal macaan saasan jikadi ka dhiga maasha Allah tabaaraka rahmaan maxaa sameeyna waa soo qubeystay waa soo qubeystay bahal qubeysan dhig isku soo siiya kafe meeshaasna waxaan ku heystaa gabdho jimcadii waxaan sameeyay cake jimcadii aan ma ahayd ha jimcadii cake sameeyay shukulaato ka kan sameeyay frenchirku igu jiray ani frenchirki ma jecel macmacaan iga noqdo qasciyaha jimcooyinka jimcaan aad jisa soomaa waan soo baxsaday tiyo soo qabaysato meeraman marka aan jecel aan dareemaa oo guriga waxaan ku dhaashib shibiya oo meega shumac ka jiraya jecel aan dareemaa marka aan I love you cake ma sii dhimi dhunnimadeeda qalqaal nimada caana maash iga daatay laakiin waan tirtirna walaal dhowmuri meeshaan waa saxmadii aan ku cuntay baa ku jira halka aad ina soo gartay muqaal kale tiisa I love you bye.